ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta dhalinyarada degmada Shangaani ku taageeray xukuumadda cusub oo soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay siiyeen codka kalsoonida. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale lagu muujiyey dhalinyarada gobolka ay doorka ka qaataan xoojinta dowladnimada. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in garab taageen xukuumadda cusub isla markaana la shaqeynayaan. waxaan dhammaantan isku dubnaa leenahay xukuumadda dan qaran aad baan u taageerinaa, waan la shaqeynayaa. Waa xukuumad dan qaran ah oo haddana dan dhalinyaro ah, macnaha dhalinyarada aad u taageereen. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin kulankiin si cajiibka quruxda badan leh. Inaad taageero buuxdaan u fidino xukuumadda dan qaran oo goleyda wasiirada inta badan ay yihiin dhalinyaro, maadaama sanadkan uu yahay sanadka dhalinyarada, si wanaagsan nagula heli. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono dad doorkooda kasoo baxa dalkoodan dhista, muujiya awooddii dhalinyaronimo ee la siiyey oo ah percentage-kii hore loo siiyey. Annaga haddii aan ahan dhalinyarada gobolka Banaadir waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay garabkoodaan nahay dhammaan xukuumadda iyadana waxaa lagu fadhiyaa in dhalinyarada qeyladooda way maqleen ballanqaadyo hore u fidiyeen inay ka dhabeeyaan ballanqaadyada dhalinyarada. Annaga waxaan ugula tiriyaa in dhalinyaradii amniga ayaga qayb ka yihiin, amni darada waddanka jira inay qayb ka yihiin. Dhalinyaro baa anaga dusha nagala saaraa, laakiin kadib anaga waxaa diyaar u nahay inaan xukuumaddeena aala shaqeyno iyo ayagana shaqo abuur noo sameeyaan. Anaga inaan ciyaaro weerarnimada iyo tuugnimada iyo dilka iyo boobka i dhaca inaan iska dhaafna dil rabo, hanala mashquuliyo shaqahana ugu mashquuliyo. waxaan qayb aan ka ahay ra'iisul wasaaraha tiimkii la kulmay ee nasiibka u yeeshay maadaama aysan wada qaadin 17 degmo aysan wada tegi karin, laakiin tiimka hormuudka u ahay ee guddoomiye Makraan la socday ee la kulmay ra'iisul wasaaraha ayaan ka mid ahay. markii xukuumad la dhisaayo baarti ay kala leedahay, laakiin waxaa anaga voice-ka aan saarnay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska in laga dhigo shaqsi dhalinyaro. waxaan halkan mahad ballaaran ugu soo jeedinaynaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Barre iyo golahiisa wasiirada. insha allah waxaan rajaynaynaa hadalkii maxay ahayd hoosha u taalo inay ilaa idinkiisa noogu qabtaan dhalinyarada gobolka Banaadirna ay soo fiiriyaan, maadaama aanaa dhalinyarada gobolka Banaadir martinana loo wada yahay. waxaan rajaynaynaa xukuumad walba ama wasiir walbaba inuu fiiriyo dhalinyarada gobolka Banaadir. guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay la shaqeynta xukuumadda iyadoo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya loo magacaabay wasiir dhalinyaro ah. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runaantii asagana ugu mahadcelinayno dadaalka iyo juhdiga uu geliyey iyo ra'iisul wasaare dhalinyaro ah inuu soo xulay golihiisa wasiiradan ee dhalinyaro u badan yihiin. taas waxaa dhigi karnaa waa tii dalka uu ku samata bixi lahaay, waa tii dalka ugu adeegi lahaa si cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan ah. marka annagoo ka duuleyno doorka annaga alleena oo ah doorka dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladdeena iyo xukuumadda iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee annaga si gaar ah noo quseeyo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.